waxaa bilowday howlgalkii adkaa ee lagu cirib tirayay qawaarijta al-shabaab si dibkooda loo dhaafiyo dalka iyo dadka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa galay gudadkii ay ku dhuumaaleysanayeen qawaarijta ee dhulka hoodka ah ku yaala. Waxaa la burburiyay kaydadkii ay u isticmaalayeen biyaha, cunooyinkii iyo dawada, sida ay muujinayaan muuqaalada inooga imaanaya furimaha dagaalka. Halkan waa meeshii ay guryihii ay deganaayeen oo ay ku baxsan jireen dadka ay ku daawi jireen waay. Bismillaahir Kariim, ciidanka Khaalid bin Waliid halkan insha Allah waa cagta marisay. Insha Allah waxa rajaynayaa kamar hari doona waan sii baxsan doonaa Bismillaahir Kariim. Meelaha ciidamada howlgalka adag ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada Gacal, Ugaas iyo Mircuud oo hoos taga degmada Rinurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxay u ahayd goob caafimaad iyo goob ciidan. Dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, haddaan ka tagno gobolka Mudug, ayaa ah halka ugu daran ee cashirka iyana loogu dhigay qawaarijta Al-Shabaab. Halkan waa deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan ayaa leh dhul isugu jira beero, buuro, kaymo iyo togog. Qawaarijtu waxay islahayd waad ku nabadgelaysaan, balse waxaa beeniyey geesiyaasha ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka. Shacabka iyo dadkana waxaa leeyahay Shabaab haray oo hadda awood leh. Shabaab awooddiisa waxaa lagu yaqaanaa waddanka markay joogaan. Hadda waxaa haray taleefan beena. Halkan boqolaa maraysa, halkan wax hal xabba kama jirto. Meeshaani godadkoodi macal waa faaruq. Haradheere waa xudun kale oo dhibaato ku ah qawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku duulay dhowr tuulo ay ku sugan yihiin qawaarijta. Dhulka kaymaha ah ayaa laisla aaday. Waa la socda dhaqaaqooda, garabaan ku hayaa dhinaca waqooyina anaa ku jira gooba. Tuulooyinka howlgalladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Tuulo Cadaad, Jiimo, Tuulo Xaaji, Baraag Gurguurte, Baraag Cali Guduud iyo deegaanka Dhalwo oo ahayd meeshii ugu adkayd ee qawaarijta ay kala kulantay dagaalka adag. Meeshaan joogna waa Dhalwo. Baraagtan waa baraagta dowladda. Dhalwaan taaganahay ilaa Jawlana waa qabaynaa maanta. Adiguna waa daba joogaynaa. Howlgallada dib ugu bilowday gobollada Shabeellada Dhexe, Mudug, Galguduud iyo Hiiraan ayaa muujinaya in qawaarijtu hadda ay bilaabeen inay ka baxaan deegaano aysan ku dagaalamin, taasoo muujinaysa daciifnimada iyo awood yarida soo wajahday qawaarijta.